kulanti wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya studio televisionka universal ee magaalada hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdisalaam hereriya. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah magaalada addis ababa ee xarunta waddanka ethoobiya ayaa isniintii maanta ahayd lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedkii 30-aad ee hogaamiyeyaasha midowda afrika. Mar kale hogaamiyeyaasha afrikaanku waxay xoogga saarayeen sidii loo damin lahaa colaadaha ka aloosan qaaradda afrika. waxaanu idiin haynaa warbixin gaara oo shirkaasi ku saabsan. mas-uuliyiinta magaalada mandheera ee gobolka waqooyiga bari ee dalka kenya ayaa ugu baaqay wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan inuu iskaga baxo magaaladaasi. isaguna waa uu beeniyey inuu ku sugayay magaaladaasi oo waxa uu sheegay inuu joogo magaalada beled xaawo. shir lagu gorfaynayay badqabka xoolaha iyo weliba dalagga beeraha ee dalka soomaaliya oo ka dhacay magaalada muqdisho. maxaa ugu wacan ajnabiga faraha badan leh ee ka shaqeeya somalilan waqtigan xaadirka siiba magaaladan hargeysa iyadoo ay shaqala-aan xoogli ka jirto somalilan? waxaanu idiin haynaa warbixin gaar oo arrintaasi ku saabsan. waddanka kenya ayaa lagu xidhay 4 nin oo dhalashadoodu ay chinese tahay oo loo haysta inay garaaceen nin kenyaana oo shaqaale ahaa oo shaqada ka soo yara habsaamay. qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah waa warbixin la yaab leh oo ku saabsan nin maraykana oo caddaana oo xayraan ahaan jiray dabadeedna milyaneer noqday oo deedna ka naxay lamaane madowa oo iyagu 10 sannadood jidadka magaalada ku noolaa. iminka waxay kula nool yihiin gurigiisa oo $4 milyan ah muddo sannada. haddaba noloshooda cusub maxay kala kulmeen? waa inoo goor dhow. isniintii maanta ahayd ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada addis ababa ee xarunta waddanka ethoobiya shirweynihii 30-aad ee hogaamiyeyaasha qaaradda afrika. sidii sannadadii hore oo kale ayaa hogaamiyeyaasha afrikaanku waxaa sannadkan ay xoogga saarayeen oo waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadlayeen ka mid a sidii loo damin lahaa colaadaha ka aloosan qaaradda afrika oo soomaaliyana ay ka mid tahay. hogaamiyeyaasha afrikaanku waxa ay sheegeen oo halkudhig ay ka dhigteen sannadkan in la damiyo colaadaha ka aloosan qaaradda afrika, inkastoo ay sheegeen in colaadahaasi ay yaraadeen marka loo eego sidii ay ahaayeen sannadadii aynu ka soo gudubnay. shir madaxeedkan midowda afrika iyo waxyaabaha kale ee hogaamiyeyaashu ay ku gorfaynayeen waxaa ka mid ah sidii loo simi lahaa xagga nolosha marka ay timaado iyo fursadaha shaqooyinka ragga iyo dumarka ee waxna looga qaban lahaa isbeddelka ku imanaya cimilada adduunyada iyo arrimaha ku saabsan xuquuqda aadamaha. midowda afrika ayaa muddo dheer waxa ay ku taamayeen in ay kaga dhabeeyaan oo ay hirgeliyaan nabadgelyo iyo ammaan ka hirgala qaaradda afrika, waxaana yoolkaasi ay sheegeen inay doonayaan inay gaaraan sannadkan aynu ku jirro ee 2020-ka. inkastoo ahmiyaddaasi ay lahaayeen ay meelaha qaar aad uga gaabiyeen. hogaamiyeyaasha afrikaanka ee ka qaybgelayay shir madaxeedkan ka dhacayay magaalada addis ababa ayaa sheegay inaanay iloobaynin yoolkoodii ahaa in la aamusiyo qoryaha ka dhacayay qaaradda afrika oo markaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo. hogaamiyaha midowda afrika muuse faki maxamed ayaa waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay furitaankii shirkaasi ee maalintii axaddii ee shalay ahayd oo uu ku nuxnuxsaday in waxyaabaha ka maqan qaaradda afrika ay ka mid tahay in hogaamiyeyaashoodu ay midoobaan oo ay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha hortaagan qaaradda afrika.
hogamiyaha midowga Afrika waxa kale oo sheegay in argagixisada ka jirta qaarada Afrika ay halis ku hayso buu yidhi inay mujaxabisaba qaar ka mid ah wadamada xubnaha ka midowga Afrika waxana uu sheegay in loo baahan yahay in xoog la saaro dhibaatooyinka ka jira wadamada ay ka mid yihiin Liibiya Soomaaliya guud ahaan geeska Afrika gobolka Saaxil iyo galbeedka saxaraha wadanka Cameroon jamhuuriyadda Afrikada dhexe hoggaamiyaha midowga Afrika waxa uu ku amaanay wadanka Suudaan heshiiskii laga gaaray wadankaasi hoggaamiyaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres ayaa isaguna waxa uu ka hadlay waxyaabaha loo baahan yahay in xoog la saaro qaarada Afrika waxana uu ka codsaday hoggaamiyasha beesha caalamku inay aqoonsadaan baahida loo qabo in Afrika ay wax ka qabato buu yidhi oo ay ka hortagto dhibaatada argagixisada oo golaha ammaankuna ay amuurtaasi ku taageeraan oo markaasi wax laga qabto buu yidhi dhibaatooyinka isa soo taraya ee ka imanaya qolyaha xag jirka hoggaamiyaha guud ee jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa Antonio Guterres waxa kale oo uu sheegay in qaarada Afrika ay halis ku hayso argagixisadu oo markaasi loo baahan yahay in loo midoobo sidii loola dagaalami lahaa waxyaabaha ay xoogga saarayeen hoggaamiyeyaasha Afrikaanku sanadkan ayaa waxa ka mid ahaa qodobada kala ah in la taageero bay yiraahdeen hawlaha nabad ilaalinta oo markaasi jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo midowga Afrika ay ka wada qayb qaataan sidii kharashaadkooda loo bixin lahaa qodob kale oo hoggaamiyeyaashu ay diiradda saarayeen ayaa waxa ka mid ahaa doorashooyinka sanadkan la filayo inay ka dhacaan dalka Itoobiya oo ay sheegeen in ay doonayaan inay ka qayb qaataan isla markaasna ay qayb ka noqdaan sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka amaba khilaafaadka doorashooyinkaasi ka dhasha dalka Soomaaliya ayaa hoggaamiyeyaasha Afrikaanku waxa ay sheegeen in la doonayo in dowladda Soomaaliya gacan laga siiyo sidii ay ula heshiin lahayd ulana shaqayn lahayd hoggaamiyeyaasha maamul goboleedyada isla markaasna loo baahan yahay in dalka Soomaaliya iyo dowladdiisaba laga caawiyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab wadanka Suudaan ayaa hoggaamiyeyaasha Afrikaanku waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo dadaallada ku saabsan sidii loo sii wadi lahaa hanaanka nabadeed ee wadanka Koonfurta Suudaan oo markaasi dhabihiisa aanu uga leexan lahayn waxaana ay sheegeen oo kale in wadanka Suudaan loo baahan yahay in laga caawiyo sidii loo xoojin lahaa heshiiska ay wada gaareen ciidamada ammaanka iyo qolyaha rayidka ee wadankaasi waxa gordo waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Addis Ababa kulan kula yeeshay hoggaamiyeyaasha kale caalamka khaasatan ra'iisul wasaarayaasha wadamada Canada iyo Norway laakiin aan ku horeynay intii uu socday shirkan hadaba hoggaamiyeyaasha Afrikaanka oo ka dhaca magaalada Addis Ababa oo ay ku taalo xarunta midowga Afrika maxaa laga dareemayay magaaladaasi oo hoggaamiyeyaal fara badan oo Afrikaana iyo caalamka kaleba ay joogeen waxaan su'aashaasi goor dhaweyd weydiiyay wariyahayaga dalka Itoobiya Ismaaciil Buurgaabo run ahaantii xoogga madaxda Afrikaanka ee kasoo qayb galaysa kulan weynahan 33-aad ee madaxda Afrika sababa ka dhacaya waxay soo bilowdeen galabnimadii gelinkii dambe ee Jimcaha aad baa looga dareemayay inkastoo ay kusoo beegmeen labadii maalmood ee ahayd sabtidii axadda oo halkan fasax ka ah in badan ma jirabo maanta saako oo kale traffic jam ayaa la dareemayay waa xusid mudan cabdisalaanow dadka ku dhaqan magaalada Addis Ababa badan usoo joogeen waxa qabsoomidda maadaama ay tahay caasimadii midowga Afrika aad bay ula haystaan waqtiyadan oo kalena waxa weeye xilkasnimo ayay sameeyaan iyadoo ay aad u muuqatay ciidamada federaal booliska iyo commandosta militariga difaaca qaranka dalka inay waxa weeye wadooyinka waaweyn markaasi isku xidha airborka iyo waxa weeye
إن ألقى وشركة كذا عيو إن ميدو أفريقيا إن أد لوجو أركي وهاد عجيب النقطة هي إن أو إن بدن ما دام مجال ده عند حمريي ما أنت إلا شاي أنا دو أركيي إن سدوا وصل ريوز جارسينتا إن عندما ده ترافي كذا يهاج يوم مركزي إن جواري ده مجال ده تحسوتا ومركا إن ترافيك تايم بدن لما دريمينين إنك استو مركا قاركو ده أدر كيسي ودو ينكا أو يحوي ترافيك كذا جامعة هذه الأيام وباورك الشعب كله ياي هرا وضافة وح بدن عريض على ما دريم سنة بتقولي أنا وكسور دماغي مجال ده دسوا با وح عريض يرى عيد اللي يضن عقله هوتيل ده ووين مجال ده كي لا إلا بقول يلي حدا هوتيل ومجال ده دسوا با أيام مركز لوس دي قبته ما لحظة يوفود الله سبحانه يكسر قريب جلسة شر ما ضحيت كان صدني صدحات دسوا با كدعي سنة بتقولي أيو كور دماغي أمني جنا سي بوحدة أيا لوسو جيي سي بوحدة أيا لوسو جيي أذي هذا يوم هتسن يهي وريها يجا ودن إسماعيل بورغابو ويسوغو كسوغان مغالا دا دي سببا غردوي تلفون كيغو ورمي وفتي وقامين يوم مدحوينها دولد فدرال كيدالك الصوماليا محمد عبد الله فرماتو أيا كمدها وقامياش أفريكان كيا كقيب غلاي شر مدحيات كميدوغ أفريكا اللوغوسو غبغبئي مغالا دا دي سببا كسوكو كقيب غلي ديسا شركا وحا كلاو مغالا دا دي سببا وكلا كل ماي ريز الوزارياش ودما دا كندا اي نوروي او كميدها وغامياش كلا اي عالم كا اي يغونا شركا سيكا سو قيب غلي ورياه ييغ محمد عبد الناصر ايان له ايا وربحن تانينو هيا مدحوينها كمريد فدرال كاي سوماليا محمد عبدالله فرماجا ايا كولان غاره مغالا دا عدي سابع عاسمة دا دالك ايتوبيا وحاو كولايا شاي ريز الوزارياشا دالالك النوروي كندا كولان كا ايا انتي سبادان دي رد اللوغو ساري هرمرا دا كسو عدى سوماليا ايا سيدا ايلاغ مارمان اوتا هاي تاقير دا بيشا عالم كا وزير كا رميها دي بدا اسكاشيغ حكومة دا فدرال كاي سوماليا دانجيري احمد عيسي عود ايا كور بحي الشركة ومدحوين فرماجا لايا شاي ريز الوزارياشا دالالك النوروي كندا شركي مدحضة أفريكا سند لها ها مقالة عدد السبب كده أيام أنت كفرمي وبش فبراير تاي سقال شركو حسون يا إلهي بريتو موضوع أما الكدقة سند كان شركة وحوية أما سنت قريقة أما ومعنى هذا تهي جوجينت على هذا وأهرين سي أفريكا أي وابورتو جوي هرمر كذا لقدر درجلين كرا وفدي قصوا ماذا واحد قامين يا مدحوينا محمد عبد الله فرماجو مدحوينه هو أنت وشركة جوي لقعت كلام مهمة مدح بدن وأفريكانا يا قوات درك على كسر هذا مدحوا مدحوينه ما أنت لقكم أي واحد كم ذا رئيس الوزراء السودان مدحوينها جيبوتي رئيس الوزراء النرويج رئيس الوزراء كندا مدحوينه ودرال كاس ودمان تلاك وصاحبا كره اللي سيحو جنت حرير ك سوماليا يو درال كاس كده حيا يو إسكاشي أي شان يو أنت حرير ك وأنت لوجلس يدوادو مدحدو يجون وحي سودو ويان حرير حوجل وصوماليا وصاميو وهي صوماليا قوة معنين هو مركا كجارت دنك استا دنك دقالها أما الدال كله بيجروا دين عف دين عفسكا ودالك قاركود جعان كجستين سيدا دالك نوروي جعان حوجل رنتي يود لدقالن كأرجع حسدا أريما عصير على جوا ده حلي مدحوينه لا يو عو عشان للي عشان وزارة إثيوبيا سمية أيو كغيب قليا كل مدة ومدحضة ليا لنا يا وسيس عنا يا شركرا بريا يا لسوق بجبيري يا مدحويرين أنا وحال في ليا إنه بريك كذيو خطبة كسا أحسن موضوع شركة ينوبو رمي يهرو مركز سوماليا أي سمي سي لا هذا يا عقل هذا هجرة أنت با محمد عبد الناصر يان له يونيفرسال تي في مقدشو مدحوينها سومالي لان موسبيح عبدي يو وفتيو هو قامين ايو ايا يغونا كسوغان مغالا دا دي سببا او كدع اييي
شرمد حيات كهو قامياش أفريكانكو مدحوين موصبي حيه يوفتي جيسا وشالي كان بابا حي مقالة دن هرقيسا ايا وحيال كاسيو تغين سياي كلا مولايا شان هو قامياش أفريكانكا ايا كو عالم كالا شركاسي كقيب جليا سمر كاسي ايوغو أولو لأيان قد يدى سومالي لان وحانا يلا شاقي ان هقامياش اي لا كلمان اي كلاهاد للدونان ارمها الدبلوماسيات ده خاصة انا سيدي سومالي لان اقوانسي ايوه للهيد ايو وليبا فرصدها دين عقنع سيقا اي سومالي لان اي لايا لان كرتو قدامدا كلاه افريكا ايو وليبا عالم كينتيسا كلاه مسؤولين تسمامل كمندرة قبل كوقوي قبرية ذلك كينيا يا وقباقي وزير كأمنية جبلان عبد الرشيد شنن إنه كبح مقالة دودا وزير كأي نوع وحوك صوب حصاد حبسجي وكحد ناي مقالة مقدشه وعنى مكل شيء يعني كسجي مقالة سي إنك استوي سجو بيني أو شجعي إنه شو قم مقالة بلد حاو سكستبها تور بحنتها وحناص ودري وريها يجا سدى عبد التهليل مسؤولين تلقى صدور تويس مامل كماندارا وشير شرائد كوغبتي مقالة نيروبيا حرمت دلك كينيا يا كهدلي حيثت كتاق نايت دور كيمالين إلا صدور في مقالة ماندارا حلبان ندى يسنة الرد الدولة الدحكومة تلايس مامل كماندارا يا غوبا غي دولة كينيا إن وسيكا أمنيقا تشوب اللان عبد الرشيد شان يا إذن كيسا إيكا سارتاه تيلا دا إيكا داقايهين مقالة ماندارا مسؤولين تا عيا سيد وكلاكو إيدي وسيركا أمنيقا تشوب اللان عبد الرشيد شنن يا مدحوين أكو حيقين كا تشوب اللان إن خلق الأمنية إيكا وذان مقالة إسلام ركانا إلا سوق قليل هبيا أيضا فرابضان ماانتا ماشان وحان كجوغنا دادكي مراح تهرير ماندارا ماندارا كون جهان غابناغا انبيالكا لحيتا كونستنسي مراح جهورو iyo wixii siyaasi ahaay oo mandheera ka imaad kulliga iyo senataga kulligaan meeshaan joogna waxaan maanta isku imaanay waxay tahay inaan ka hadalno arinta ka jirta mandheera county qasahan mandheera east gobolka mandheera east oo Cabdirashid Janan ninka yarada oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada ayade inaan cambaareyno inaan ka hor imaano inaan diyaar u nahay inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel kamid ah county Mandera hadaanahay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynaha waxaan u sheegaynaa Cabdirashid Janan ee inta taageer sanbo in county Mandera iskaga baxaan shuu shay walaalkay kullay Mandera dibba ka taagan dibkana wuxuu keenay dhinaca Asia Soomaaliya arin ka dhaxayso dawladdi federaalka Soomaaliya iyo Jubaland ayaan sameynaysa marka waxaan oo maqala oo Marsel Mandeer arkayaan dad wasiirina iyo madaxweyne ku xigeena ayaa degan hotel Mandeer ku yaalo ciidankii bulaha oo degna oo Jubaland waxa lagu sheegay waxay joogan burburu xuduudkii Kenya ay ku dhex jiraan marka arin halis ah waaye Mandeera dibba ku sugan yihiin laga yaabo in maratay ciidankaasi kan bulxa wajooyo kan Mandeera fadhiyo in ay isku dhacaan marka nabadgelyo Mandeera ayaa dib ku taagan ma ogolin dulkaan in maratay laga dhigo meel baa soo dagaalo waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya iyo ninkan aad joogan oo Cabdirashid Janan kan wasiirka leeyahay Mandeera lagu sheegay Mandeera joogo inuu ka baxo magaalada in ka baxo dankiisa bara saabka ismaamulka Mandeera Cali Rooba ayaa tilmaamay ilaysan ogolaanayn in lagu kor dagaalamo dadka shacabka waxaana dawladda uu ku codsaday inay qaadato tallaabooyin looga saarayo ciidanka magaalada Mandera marka arintan waxay keentay in dadkii mar hore administration-ku u hayay Jubaland dhinaca dowlo iyo beled xaaba ay kasoo laga soo bixiyay oo hadda dadka ay soo galeen magaalada Mandera oo qayb ka mid ah magaalada Mandera ay degan yihiin arintana anaga wixii ka socda labada dowlado ee dowladaha dhexe Soomaaliya iyo dowlada dhexe Kenya anagoon rabin arinta inaan faragelin ka hadlin laakiin waxa muhiim ah oona anaga nasaaran in masuuliyiin aan ka nahay shicibka reer Mandera iyo amniga umada reer Mandera iyo umada kale walaalayaasheen oo jiraan aan la nahay oo la rabno in ayagana amniga aan ku nool nahay ay nagu noolaadaan maadaama aan jiraanahay waxaan rabnaa in dawladda dhexe Kenya aan ka codsano in ay boqolkiiba boqol ay moogtahay sida laga rabo dawladaha adduunka dhan ay ku dhaqdaan dadka haday
hub la soo galeen in hubka laga dhigo hadii la caawin rabana lagu caawiyo jid kale dawladda isku caawin karto sabi abdi taaliil universal tv nairobi waa hagaag wali waxaad naga la socotaan wararkii caalamka oo idin ka imanaya studio television ka universal ee magaalada hargeysa warbixinaha kale ee wali noo soo socdana waxaa kamida iskaashatooyinka dhismaha iyo gaadiidleyda magaalada muqdisho oo si weyn u soo dhaweeyay dhismayaasha cusub ee Marina Beach State oo ah guryo caaqiibo leh oo ganacsata Soomaaliya ay sheegeen inay ka dhisayaan gobolka Banaadir warbixinaha kale ee weli noo soo socdana waxaa kamid ah maxaa ku soo jiida Soomaaliland khaasatan magaalada Hargeysa shaqaalaha faraha badan ee shisheeyaha ee imika ka xoogsada iyadoo shaqalaan xoog leh ay ka jirto guud ahaanba Soomaaliland asa ku horeynay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay shirweyne lagaga arrinsanayay sidii loo ilaalin lahaa tayadoodana sare loogu qaadi lahaa xoolaha iyo dalaga beeraha ee dalka Soomaaliya shirkaasi waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dawladda federaaliga ee Soomaaliya waxana kale oo ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahin Okay ayaa warbixintan inoo haya kulankan ayaa lagaga hadlay asixinta istaraatiijiyada qaran caafimaadka xoolaha dhirta iyo badqabka cuntada waxana kulankaasi soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada xafiisyo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha gaarka ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta xoolaha dalka kulanka uu soconayay muddo 2 cisha ayaa diirada lagu saaray ansixinta istaraatiijiyada badqabka fayadhowrka wax soo saarka cuntada iyada oo la hormarinayo xoolaha waddanka Soomaaliya waxa diirada si gaar ah loogu saaray caafimaadka xoolaha dhirta iyo wax soo saarka dalka kulanka waxa soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyadoona aragtiyo kala duwan ay arintaasi ka dhiibteen xubnihii ka qayb galay gabagabadii kulankan oo soconayay muddo 2 cisha waxa saxaafadda u faafahiyay waxyaabihii diirada lagu saaray ansixinta istaraatiijiyada qaran caafimaadka xoolaha dhirta iyo badqabka cuntada wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen isagoona hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay horumarinta xoolaha waddanka istaraatiijiyadan waxay saldhig u tahay sidii loo horumarin lahaa cudurrada ka yimaada badqabka cuntada gaar ahaan xoolaha iyo waxa ka yimaada iyadoo aan la socotaan inay dhibaato badan ay u keenayso dadweynaha ama bani aadamka adduunka ku nool cuntada aan badqabka ahayn oo ay ku jiraan bakteeriyada iyo waxyeelada leh fayrasyada duur ama walxaha kiimikada ah waxay keenaan in ka badan 200 oo cudur oo ku dhaca bani aadamka noolaha ah cudurka shubanka ayaa ugu badan kaasoo ka dhasha cuntada aan badqabka ahayn ka hortagga ogaanshaha iyo xakamaynta khataraha ka imaan kara cuntada asal ahaan ka timaada xoolaha waa in laga fiirsadaa marxalad kasta oo ka mid ah silsiladaha cuntada sida goobta wax soo saarka kuwaad ee maaragtay cuntada gaadiidka kaydinta qaybinta si loo hubiyo waa inay jiraan tallaabooyin ku habboon ee yareyn kara haddaba si taas loo helo waxay muhiim tahay in istaraatiijiyadan maanta aan halkan ku sameyno oo saldhigeedu yahay in caafimaadka xoolaha iyo dhirta iyo badqabka cuntada sida aad la socotaan Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhoofiya ee xoolaha iyo waxa ka yimaada xoolaha ugu badan yihiin xoolaha nool iyo hilibka adduunka maanta waxyaabaha uu ku kala horumaray waxaa ugu weyn sida hadba qalbeegyada standardiska jira loo buuxin lahaa marka maadaama aan mustaqbalkeena dhaqaalaheennu aad ugu dhisan yahay dhoofka xoolaha iyo waxa ka soo gala lacagta adag ka soo gasha ayna tahay wax ugu weyn maanta iyo gudaha Soomaaliya laftigeeda ama kii baadiyo ku nool
أما كي مجالات جوجا بوحة واستعمالها وحوين وحيابها حولها كي ماذا يو حولها وحاي صوص لقصوص صار. عبد العزيز إبراهيم أحمد أوكي تي في يونيفرسال مجال هذا مقدشو. إسلام مجال هذا مقدشو يا وحة كده عي كلن كلام. كلن كنا وحة سوق من قابسي وزارة الدستور كدولة الفدرال كدولة الصومالية. وحيابها لقى رسالة يين وحة كم ذهب ليدي. لنا عدالة هي مسؤولية أمنية وريها هي كلام مقدس محمد إبراهيم بلبل أي وركن إنه هي كلن كان أقصاب سناهنان كعدالة فدرالية هي مسؤولية أمنية إله المالد بوجست الدستور كقرنك كاس وصعن دون مدلل بعشاء أيام منطقة فرمي مجال هذا مقدس كلن كان يسوق من قابسي وزارة داريمها الدستور كي دولة فدرالية الصومالية وحنا كسوق بجلي قارك مذا هي أذها الدولة يوكيلك السعودي باش عالمك وزير كريمها جودها دولة فدرالية الصومالية عبد محمد سبري وكسو خيب قلي كلن كان يا وجهرين كحضلي أريمها فدرالك يا عدالة جودهان أرين كداني وجو كورسية هاي إن نظام كي فدرالك ها العلاميو مبادئ دعوه وين سيد اللو ذاك يو كدبنا laga hadlo mabaadiidaas sida ay u kala qaybsamayaan su'aal yar hadaan qaato midalan waxaan hadda wasiirka hadalkiisa ku jiray waxbarashadii caafimaadkii iyo inay mareen soo saasma waxaas marka maadaama ay balaaran yihiin sidaas wasaaradda waxbarashadu u soo gelayso wasaaradda arrimaha gudaha u soo gelayso wasaaradda maaliyadda u soo gelayso wasaaradda cadaaladda u soo gelayso هي أدول بق مسؤولية دي فدرال يدو أما هير فدرالة أما هير دولة قبلية أما هير دقانة العالمية مركة الرباس ومهم انت سكدب وزيرك الدستور كدولة فدرالة كصوماليا سالح أحمد جامع أيها كهالي مهمة دكولان كان ما انت نهالك وحين أفردنا إنا إنو حين دابك قول شرعيقة إلا انت شرعيقة حيدها موزارده هرسانين إنه لا تشنه إلى لنت الشرعية يهرجلنت وحوي وزارد عدالة هي وزارد أمنية أو لما موضوع وين أو ضد حال وأهنانك في درالين تدلك هي دي ويجست الدستور كمك سوشقي منو حوي فدرال بوليس مودل أو ما أنت عم ربنا هل كان إنا نقوق عدد جنو dalka Soomaaliya oo kulahaan tiray police unitary ah oo qaybta guud laga maamulo deegaanada dalka oo dhan qayb loo arko hadda maadaama ay federal noqonay modelka ay noqonayna federalka ah ee 2016 kii maamul goboleedyada iyo ay isku afgarteen iyo dawladda federalku sidii loo dhaqan gelin lahaa iyo aragtida ku dhigaysanayna maxamed ibraahim bulbul universal tv muqdisho iskaashada gaadiidleyd ee gobolka Banaadir iyo waliba qolyaha ka shaqeeya dhismaha ayaa si aad u weyn u soo dhaweeyay guriyaha cusub ee dhawaan ay sheegeen in ay dhisayaan qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir guriyahan oo la sheegay inay yihiin guriyaha heer sare ah ayaa degmadooda waxa loogu magac daray Marina Beach State warbixintoodana waxay noo haya wariyahayaga Maxamed Cabdi Nasir ayaan la kulan kaano imaanta ku yeesheen magaalada Muqdisho iskaashatada dhismaha iyo gaadiidka gobolka Banaadir waxay kaga arrinsadeen dhismaha horumarineed ee ka soconaya dowladka degmada Kaaran dhawaan qorshe u yahay in halkaas laga dhiso guryo u sameysan hab casri ah oo lagu magacaabo Marina Beach State waxay guuli horumar ku tilmaameen hirgelinta deegaankaas cusub waxay isla kulankooda kaga hadleen iskaashato sheegtay inay yihiin dadkii kaawad halkaas ka qoodan jiray hase ahaatee aan ku qanacsaneen in halkaas guryo cusub laga dhiso balse iskaashatadan hadashay ayaa sheegay inay yihiin dadkii saxda ahaa ee hawshaasi qusaysay iyagu Cali Maxamuud Cali oo hore u soo noqday gudoomiyaha iskaashatada dhaxleeyda ayaa sharaxaad ka bixinaya kulankooda maanta Bismillaahir Rahmaanir Rahiim jeedada maanta kulanka u qabano wuxuu ahaa rag ambaareenaya horumarka iyo bilicda dhismaha ka socda shirkadda Marine Beach State oo hadda ka wada hawsha dhismaha iyo bilicda ummad u baahayeen dadkaas markii dad waxa jir shalay ama media ka hadlay oo cambaareeyay shirkadda waxay wadaan ama milki ku sheegtay dadkaasi hadii milki ku yeeshaan ama maamul ahaan ay ka soo galaan
أنا دنبيلة وح كله ملها هشي سيده هر أدر عن قب كم أهن شبك ملهن وح مد ك مد كأول لقيل هشي أكو جرة دت كمامل كشجعنا دت مامل كمثل ما أهن مد كمده دت كديجان كأول جم جعاب حسين محمد جدي أي هرمر كتل مامي اسمه ديجان كعصب مرينة بيج ستيت شركة عصب وهذا بلع وناقصن iyo wax la daymo kor ka keentay jidadki waa noo bilaawday jidadan helnay dhulkii nadiifisaa noogu bilaawday waa soo dhaweeyna anigoo ku hadlaya magaca deegaanka oo ku hadlaya magaca kaawleyda meesha qodo jirtay waxaan soo jeedinayna dadka been abuurka iyo talaxumada iyo maaragtay cadawnimada muqdisho ka waqooyi loo baxay ka shaqeynaya shaqalna kumale yeesana ku dinbaabin iskaashatada dhagaxa gudoomiyeheeda ayaa wax ka furay asaa ka hadlay codkiisa ka bandhigay wixii loo balan qaadan wuu qaateen waxaan loo balan qaadinna loo kalana gacanta loo saaray wax dhiba kama jiraan waa soo dhaweeyneyna hambalyo hambalyaan leenahay gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay maxamed xuseen abko oo ah gudoomiyaha iskaashatada dhismaha iyo gaadiidka waxaan jeclahay Marina Beach waxyaalo ka badan ay ka qabato wadooyinka inay noo sameeyso horumarkaas waa rabnaa waxaad arkaysaa ninka oo koox jirka jiraad qabtay waxay ku qaldan yihiin ama xaasid ku yihiin in kaaraan wax laga qabto ay qurxoonaato xataa mootada ka soo raacayso maxuu ahay نمبر أفر كارانا إلى ذا كاران ما أنتوا حواي هو يدي دقمين كيتها إس كاران وحالك إس حمر ولا مركا هرد أيو أم بس كدرو أم بباجيو ما هو هاي أدون ما وذو أم بما هو هاي أت كان كعيدي وذو أنا كايين مينو وحن مسؤول كأهي إس كاشتر دغها نوريدا يغاديد كسكروغها محمد عبد الناصر عيان له يونيفرسال تي في مقدشو وحين تبدل لغا عودا شقلانتا باهسن اي كجيرتا غودهان بسوماليلاند لكن وحا جيرتا ان شقوينكي يرا اي جيرينا غارهان غنعسيدا غاركا لو ليهي اني سي خوغ لي اسغو خيديديان شقاله فربدان او اجنبيا oo imika ka shaqeysta magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland khaasatan magaalada Hargeysa iyo shaqaalihii u dhashay Soomaaliland hadaba warbixintan gaarka oo aan arintaasi ku eegayno iyo waxyaabaha ugu wacan ayaa wariyahayaga Nuruddin Culujoog uu noogu diyaariyay magaalada Hargeysa Ibrahim Xuseen Farax iyo Sakariye waxay aroor soo galaan shaqadan adag oo ay aad u kala yaryihiin dhididka ka dhacay iyo dheefta ay ka faa'iideen daqalaha soo galo oo yar ka soo waxay dhibaato u arkaan rag wadamo kale u dhashay oo shirkaduhu ay soo dhoofiyeen si ay uga shaqeeyaan dhismayaasha guriyaha reer Fagaag iyo Hargeysa dhisi jiray magaalada Hargeysa waa diga arka isma qurux badan oo casri ah ayaa ka dhisan shaqaalaha ay meesha taagan waa shaqaalaha xirfad u lahaa shaqada waxa weeye marka dad ajnabiya ayaa la keenay haddana dadkaasi de waxay kordhinayaan oo shaqadii ka baxsan oo kale ma garanayno dadka iska kalja laystay waxa ay ku raaceen waxa ay raadiyeen maradeeniyo waa iyo yari iyo wax ay kaas maray halka qaabka saalisay laakiin bilaa amaayo baan ismaha wanaagsan ee Hargeysa ku yaala rag ka shaqayn jiray waa kuwan shirkadaha horta inta badan soo saaray dadkan ajnabiga marka dadka waxay u dhisayaan bii qaabka yar oo ay yar sharax jiray oo oran jiray cadaan baa ku shaqaynaya si loo aamino marmarkii oo shaqaalihii muwaadiniinta ahaa si aan cid ka qurux badnayn aanay u dhigin ayaa loo soo diriyay nin ajaaniga horta waxaana iska jirta dadkeena runaantii ayaa ku dhacay dee dhibaato yaro ajaaniga jacaylkaasi
مدسر محمد او كيمي ودنكا بنغلاديش واو نوشيغي ان او يمي كدي مركي ايو يرداي شركات هوري اي شقه او هلان ساحي بدي Here I'm working on leave. I have skills that work in Pakistan. Also, I work in Dubai. What about that? shaqalaha janibta ay kuma eka kaliya dhismaha guriyaha hase ahaatay waxa ay ka hawlgalaan meelo ay ka mid yihiin hoteelada iyo maqaayadaha cuntooyinka waxaana su'aasha isweydiinta la haytay maxay tahay sababta lagu doortay ajaanibta iyadoo la aaminsan yahay shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniintu maamulaha maqaayada barbara cafe saciid maxamuud jaamac iyo axmed hayba nur oo haysta maqaayada sima oo ku taala magaalada hargeysa waxay labadooduba sheegeen in shaqaalaha muwaadiniinta ah aanay u tababarnayn diyaarinta adeegyada ay u baahan yihiin macaamiishoodu anaga imika waxaanu shaqeynaynaa operate gareynaa muddo 4 sanoob bisha saddexaad bay 4 sanoob muwaasa 4 sanoob waxaanu kulliftay dad baan soo saarnay runta qota waxaanu ku bilownay 14 nin oo ajaanib ah iyo 12 qof oo Soomaaliyeed aanu ku bilownay marka majority waxa ay ajaanib maantana ajaanib waxa weeyaan waa saddex qof oo kaliya ka ajaanibka waa in tagid loo soo keena waa in guri loo sameeyaa waa in loo sameeyaa wax la yahay iqaamad dowladdu waxay qaadanaysaa sanadkii walba 400 dheeraad dollar qofkiiba marka dee qofba business haysta uma jeedo inuu qof intaas oo kharash geliyo dadkan waxa uu keenaa waa isku lay gala shaqadii bay garanayaan oo waa la train gareeyaa halkan iskuulada maba jiraan tabaqyadeenu way joogaan oo dadkii wax shaqeynaya way joogaan oo wax kariya way joogaan oo cuntadooda dawad garanaysaa oo waatayn weligeen ku soo noolayn laakiin wax horumar ah oo halkii ka sii qaado oo dadkii mar haday dabadaha u baxeen oo ay arkeen cuntooyin dee kala duwan inaga waa tii aynu ku dhalanay baa ayuun bay wadaan tabaqyadeenu ama raggeenu u dhalad ka shaqeynaya marka sababtu ma aha jacayl aanu qabno ajnabi laakiin waxa weeye dalabkii dadka iyadoo uu sareeyo heerka shaqo la'aantu haddana shaqadoonka Soomaaliland waxa suuqyada kula hirdimaya shaqaale ajaanib ah oo laga soo waariday wadamo kale wasiirka shaqo gelinta Soomaaliland Marwo Hinde Jaamac Gaani ayaa weydiinay inay jirto siyaasad arintaasi ku aadan waa su'aal aad u wanaagsan Nuruddin intii dawladdu dadaal dheer bay u martay qaab kasta oo ay bulshadeeda shaqo ugu abuuri lahayd haday tahay in la kontrolo ama la ilaaliyo shaqooyinka uu muwaadinku qaban karayo iyo haddii ay tahay in la raadiyo iskuullo loo dhiso ama lagu tababaro dadka muwaadiniinta ah ee u baahan xirfada sidaad ogtahay waxaa inala jooga hay'adda GIZ ee dalka laga leeyahay Jarmalka taasoo gacanta ku haysa labadii iskuul ee dalka ku ooli jiray ee ahaa Burco Institute iyo Hargeysa Institute waxay ku yimaadeen dadaalka runtii xukuumadu ay ku doonayso in dadkeeda ay horumariso gaar ahaan dalkeenna oo shaqo la'aan dadkeedii uga tagaan dadka dunyada inteeda kale dunida inteeda kale ku noolina ay inagu soo qulqulayaan ay u caddahay inay jirto xirfad la'aani ee aanay jirin shaqo la'aan inkastoo dadaalkoodu aanu yareen shaqaalaha muwaadiniinta haddana waxa la isku raacay in meesha ay ka maqan tahay meeladii shaqada isla markaana shaqaaluhu aanay tababarin oo aanay soo marin dugsiyada xirfadda Nuruddin Cali Joog Universal TV Hargeysa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Nuruddin Cali Joog oo warbixintaasi gaarka ah noogu diyaariyay magaalada Hargeysa madaxweynaha maamulka koonfurta galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay oo ku dhawaaqay gudiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka koonfurta galbeed ee Soomaaliya wariyahayaga Muxyiddin Xusni ayaa bay dhaba noogu soo waramay
maantoo isniina waxaa lagu dhawaaqay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed oo dhowaan madaxweynaha duumiyaha baarlamaanka ee odayaasha dhaqanka ay sheegeen in isniinta lagu dhawaaqi doono. Waxaa akhrinaya liiska xubnaha guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed cali ibraahim oo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. waxaanu aad iyo aada uga xunnahay oo aanu ka cudur daaranaynaa cillad xagga farsamada awgeed warbixintaasi inaanaan iminka idiin soo gudbin karaynin, laakiin haddii aan la yidhaahdo marka ugu horreysa suurtagal ay noqoto aanu idiin soo gudbin doono. Magaalada Cape Town ee waddanka South Africa ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay murashaxa madaxweyne ee dalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo isagu hore u ahaan jiray wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya xilkaasna iska casilay. Waxa uu booqanayaa magaaladaasi waxaanu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida. Cabdikariim Mursal ayaa warbixinta noo soo diray. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa xalay munaasabad soo dhaweyna u sameeyey wafdi uu hogaaminayo Daahir Maxamuud Geelle oo ah musharax madaxweyne ee doorashada Soomaaliya ee 2020-ka. goobta ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town. Doctor kana insha Allah waa soo dhaweyneyna. Doctor Daahir Maxamuud Geelle runtii in badan baan aqaanaa, aqoon dheer baan u leeyahay, 30 sano waa isnaqaanaa, shaqsiyadiisa waa aqaanaa, diintiisa waa aqaanaa, maasha Allah runtii waa nin aan dhihi karo, waa rajulul marxala, rajulul marxala, aqoonyahana waa yahay, shahaado sare waa haystaa, khibradna waa leeyahay oo siyaasadda in badan buu kusoo dhex jiray, nin qabyaalad iyo waxa haba yaraatee ee lama uusan ahayn runtii. Haddii aad noqoto Ilaahay kuu sakhiro, kolley waxaan Ilaahay baa qora, dadaalun baa loo baahan yahay. Waxa ku sugaya waxa weeye ummad 30 iyo ziyaada sano silacsanayd oo madax la'ayd oo burbursanayd oo rogmatay oo baaba'san baa meeshii joogtay. Mudane Musharax, horta kusoo dhawow marka ugu horeysa magaalo xeebeedka South Africa Cape Town. Laakiin rajada aan hayna waxay tahay in Daahir uu xilka meel hoose ka soo bilaabay oo uu safiir u soo maray, wasiir u soo maray, gudaha waxa ka jira uu og yahay. Intii uu isaga oo qolkiisa jiifka jooga fakaray in uu isyiri alleelaha waad hogaamin kartaa oo kulli jid u muuqda jira. Daahir Maxamuud Geelle iyo waxaan leenahay iyo Professor Qorane soo dhawaada, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad guuleysataan oo aad xilkaas qabataan. Ilaahay idinka sida caawa looga duceeyey. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhawow Ilaahay kuu kaso, inta ammaana oo lagugu sheegay aan aniguna ayadaya. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo ugu dambeyntii la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa ku dheeraaday qorshihiisa siyaasadeed ee ku aadan hogaaminta dalka, isagoona dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxdii aan la soo shaqeeyey ciil uma qabo, cayna uma rabo, ceebeyna uma rabo, laakiin wixii ka qalloocday iyo sababta ay u qalloocdeen inaan ogahay baan aaminsanahay. Kolley qaladaadka hore kuma soo celin rabo. Wallaahi aanu kusoo celin rabo qaladaadka hore iyo meesha ay caado ku lug beeli jirtay. Gobollada dadka joogo oo ama maamul goboleedi ah ama madaxweyne maamul goboleedi ah iyo wasiirada iyo dadka adiga ku diidan, adiga hadduu ku diidan yahay dalka cadow kuma ahan. Waxaa laga yaabaa birita inuu yimaado sida adiga wax u maamulaysa si ka fiican u maamulo, sidaasaa laga yaabaa. Sidaasaa waxaa loo baahan yahay is-aqbal, ayaa waxaa isku soo noqon kara dadka isla socoshadiisa ay ku jirtaa. Musharax Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa mas-uuliyiin muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaaray dalka Koonfur Afrika si ay bulshada ugu sharaxaan amaba ugu gudbiyaan afkaartooda ku aadan waxyaabaha ay doonayaan inay ku dhaqaan dalka Soomaaliya haddii ay ku guuleystaan doorashooyinka ama doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo sanadka nagu soo aadan ee 2020-ka. Cabdikariim Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town. Bilayska magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay 4 nin oo dhalashadoodu ay Chinese tahay amaba Shiine, 4 nin oo loo haysto garaaciddii mid ka midi uu ulku garaacay. Nin ka mid ahaa shaqaalaha makhaayad ay haysteen oo ku taala xaafadda Kaleleshwa ee magaalada Nairobi.
baraha bulshada ayaa waxaa wala wareejinayay maalmihii aynu ka soo gudubnay muuqaal muujinaya ninkaasi u dhashay waddanka Kenya oo shaqaalaha makhaayadaasi ka mid ahaa oo uu leenayo ninka Chinese-ka ahi. Waxaana la sheegayaa biliisku inay imika wadaan baaritaan arintaasi ku saabsan. Ninkan u shalay dhacayay ninka u dhashay waddanka Kenya ayaa markii dambe ee la qabtay waxaa la ogaaday in uu bila ruqsad dabaakh kaga ahaa makhaayadaasi. Makhaayadaasi oo ku taala xaafadda ama degmada Kilimani ee magaalada Nairobi ayaa waxaa loo yaqaanaa Cheswu. Waxaana biliisku ay kaxeeyeen oo kale 8 qof oo Kenyan ahaa oo ka shaqeynaya makhaayadaasi si markaasi su'aalo loo weydiiyo. Laba kale oo ka mid ah ragga Shiinaha ee la xidhxidhay ayaa waxaa la sheegay inaanay haysaninba ruqsadihii ay kaga shaqeyn lahaayeen dalka Kenya. Ninka maqalka hayeyna waxaa la sheegay inuu fiise siyaaro ama fiise booqasho oo aan ahayn ka lagu shaqeeyo inuu ku joogay waddanka Kenya. Waxaa la sheegayaa in raggan talaabo laga qaadi doono iyadoo loo haysto ciqaabtaasi aan waajibka ahayn ee xaddaafka ee ay kula kaceen ninkaasi ka mid ahaa shaqaalahooda ka shaqeynayay makhaayadaasi Chinese-ka ee laga cuno cuntada Shiinaha ee ku taalay magaalada Nairobi. Maalintii Axaddii ee shalay ahayd ayaa ahayd maalintii ugu dareed ee waddanka Shiinaha marka ay timaado dadka u dhimanaya xarunka coronavirus-ka. Xarunkaasi oo ka dilacay waddanka Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa Axaddii shalay ahayd oo kaliya inay u dhinteen 79 qofi. Waxaana weeye tiradii ugu badnayd ee maalin kaliya uu xanuunkaasi galaafto. Dadka u dhintay waddanka Shiinaha xanuunkaasi coronavirus-ka ayaa tiradoodu imika waxa ay ku dhowdahay 1000 qof. Waxaana la sheegayaa xanuunkaasi inuu ku dhacay dad tiradoodu ay ka badan tahay 4000 oo qof. Waddanka Talyaaniga iyo guud ahaanba wadamada kale ee caalamkana waxaa ka jirta feejignaan weyn oo lagaga taxadarayo inaan u soo gudbin xanuunkaasi. Xanuunkaasi oo ilaa imika laga helay dad qaba 22 waddan oo kale oo caalamka. Wariyahayaga Maxamed Roberto oo ku sugan magaalada Rome ayaa haddaba la kulmay mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka shaqeeya isbitaalada magaalada Rome oo xanuunkaasna kala sheekaystay. Muddooyinkan dambe waxaa heegan la geliyey howlwadeenta caafimaadka iyo dhakhaatiirta si looga hortago cudurka ka dilaacay Shiinaha ee loo yaqaano coronavirus. Haddaba waxaan wax ku wadnay Dr. Cusmaan Shariif Maxamed oo ku takhasusay malaria infective ama cudurka laysku gudbiyo ee ka howlgala isbitaalada ku taala magaalada Roma. Raxmaan Raxiim, asalaamu calaykum. Coronavirus sidiisaba meel kasta ayuu yaalay, sida xayawaanada oo anagu aan nahayba bini aadamka baxda xayawaanka ugu caqli badan, wuxuu ku kori jiray coronavirus u gaar u ahaa uu cudurna u keeni jiray xayawaanada sida shimbiraha iyo xoolaha kale la dhaqda sida geela, ayuu ahaa mid ku dhaca oon jirkooda ceshan karin viruskaasi, khalatin ku suumbiya adaptation ilaa uu ku gaarsiiyo heer ay u jiradaan. Waxaa marka sidaa darteeda loogu yiray coronavirus waa qaybta zoologic, qayb xayawaanada ku dhacay u gaar u ahaa. Marka waayadahan dambe dhowr arrimood oo iskaashaday isbeddelka cimilada, isbeddelada deegaanka, bulshada society-ga isbeddelkeedii viruskii lagu yaqaanay oo ku dhici jiray zoologic ahaan jiray oo ku dhici jiray shimbiraha dhexdooda iyo xayawaanada dhexdooda wuxuu noqday inuu taran ku yeesto adaptation ku suubiyo qofka bini'aadamka. Alwaan marka isqabatinkii marka kuma eka xayawaanada dhexdooda, wuxuu noqday isqabatinkii inuu aado xayawaan u jiran inuu u gudbin karo bini'aadamka, bini'aadamkii ku dhacayna oo u jiraday oo stage-ka xun maraya inuu u gudbin karo qof bini'aadana. Marka silsiladii weyneyd way sii fiday. Waxaa isweydiin leh marka oo muhiim ah qof kasta la rabay inuu ogaado sidee baa laysula qaadaa cudurkani, habka cudurada fida laysugu qaadaa siday u badan yihiin, jidad badan ayaa jira ayna kale halis yihiin, waxaa lagu kala qaadaa cudurada dhiigga, waxaa kaloo loo qaadaa dheecaanada kale qofka biniaadamka kasoo baxa sida candhuufta, dheecaanada kale oo bukaanka kasoo
بحا والسكالق على حبك جدك لكن عذر كان وحكلية ويهي جدكي سيقول قادو حبك نفس الشرع لسكوك ما قادو ليك قف أبوك أما حورا أبوك ليكيس أتلبتت مكو قاديسي أربت أدورتي أدي اسكو درتي أو حورا حسقب اسكوك ما قاديسي حبك لسكوك قدبيو ترسميشن كان اسكو يهي قفكي كالي إنو أجرده أما حيوانكي قبي أما قفكي بني آدنك قبي إنه سيدا يسكو قد بيو جيوه إني صلع عيال يسكو قد بيو دوانا دو مهر ريسا أنكواني لها وحي تاي قف كستو أو شخصي ما دام عذر كان الدنيا دو قصو قر لي أو في دين تيسينا إسهلا تاي إنو أساقو إسئل عليك كرو قف كالي إيه الكيسي أما أما قف كالي أقول لونا إنو إلا عليك كرو ما حقو إلا عليك كرو It is very simply وحقو إلا عليك كرام حدو إسكي شكيو خندو جوكتا اسبوع صوتا او قنفع كسو كرلي او انا كدغينين عطاينين ان لسكو قد بكر مالك هو مهم انا اوغانا عذر كان يوحى لسكو قد بيه حبك النفس شادا اي نقص كا او لا عفمات كا حيا حدين لو الشيغانا عمل لو الشكيانا اساقها اس الالي داودي كوح بون ايو حبكي كهورتنك انت اذا كان لذاتك لوغو الى الله انو سمية عذر كان وحي أصبح سيدة أنه أقولنا قانو كالي هرقبك تاسنا وقالا هرقب كورونا عفاي سدحس بري مركا وعينات اسكاقشا كساء وحيابك الله إلا إلا عليك رو مركا دادال كان قفك بني آدم كا أيو كوحيران تحي إستو سيمبلي وي وحيابان صور بحاي محمد روبرتو يونيفرسال تي في روما بل هدو حد قياس تاوقو دنباين تينا قف بني آدم ووليبا قف كليا ما هيل لماانا اه او اسكو عندنا او دادنا دروفتو اي كو كلفتي ان مدس طبان سرنضو دا اي دربي تشيف نقضان دابا دادنا مر كليا نولوشو دا اي سبدشي او سي عادي ونسمي بدليني هالكا اوغو سر ريسان دانا تغي لماانا ها سوا لماانا مدو او مرايكانا او شقوين كي انتلغي اريي نكو روو حاو كشقين تري قولياها الالا دا اما سكيورتيكا لو يقانو قبادنا روو حايا حسابيه dabadeedna markaliyay waxay isugu beerbeereen dadna sida boqolaal kun oo qof oo kale oo dalka Mareykanka oo ah wadamada adduunka ugu hodansan ama wadanka ugu hodansanba caalamka oo dhan ayay markaas derbijiif noqdeen hadaba marka Ilaahay uu wax ku bixinayo shibrun baa lagu soo diraaye lamaanahan sida ay isu jecel yihiin iyo muhabbadooda iyo galgacalkooda iyo sida aanay markali u niyad jabeynin iyagoo karaatoona googlada iyadoo qabooba ah karaatoona dadna huwada mararka qaarkood ayaa nin wariya oo ka tirsan wargeyska loo yaqaan San Francisco Chronicle uu sheekadooda dadna ka waramay waxa uu sheegay lamaanahaasi in galgacalkii iyo wanaaga ay isu qabeen markali inaanu isdhimin niyadooduna ay xamid tahay oo aanay niyad jabin oo ay jecel yihiin inay noloshooda wax ka bedelaan sheekadoodiiba hadaba waxay soo jiidatay aadamuhu iskooda mid maahe nin cadaana oo milyaneera oo gurigiisu $4 million yahay oo laakiin xayiraanimada wax ka yaqaanay oo hore busaaradda isagu u soo maray taasoo kaliya iskaga mid ahaynaya inuu busaaradda soo dhadhamiyey ninkan cadaanka ee milyaneerkii waxa kaloo ay iskaga mid ahaayeen xagga da'da labadooduba waxay ahaayeen 16 jir dabadeedna ninkaasi wuxuu aada u dareemay labada qof ee sidaa isu jecel ee galgacalka iyo wanaagga isu haya ee haddana duruufta ay ku qabsatay inay gidaarka wada saaxdaan dabadeedna wuxuu sheegay ninkii cadaanka ahaa ee maalqabeenka ahaa inuu ilmeeyey markii warbixintooda uu akhriyay dabadeedna intii uu tagay oo jaraa'idkiiba horta email u diray oo uu ka codsaday inay la xidhiidhiyaan dadna lamaanihiiba uu tagay madowga ahaa noloshoodii buu ka wareystay dadna wuxuu go'aansaday in guriga uu ku nool yahay oo ka mid a xaafadaha ugu ladan ama degmooyinka ay degaan dadka maalqabeenka ah ee gobolka California inuu markaasi keeno oo ay kula noolaadaan muddo sannada ayay imika hadaba gurigaasi kula noolaayeen nimco walibaaba nusqaan leh waa ta la yidhaahdo xaafadaasi dadka degan ee maalqabeennada ah 200% keliya ayaa dad madowa 89% kale waa dad cadaana sida ninka maalqabeenka ee soo hooyay oo kale horta dad xaggii nolosha dhiishii foqorkay tuureen
guriga la yaab lay ku nool yihiin cunto hadalkeeda badaa inay ka warwaraan laakiin waxa dhibaato ay noqotay markastoo daaqadaha ay ka arkaan guriyaha kale ay ninkaasi jaarka ahaayeen ayaa biliiska loogu yeedhaa oo la yiraahdo xaafaddii waa la soo galay waxaa loo qaataa dad doonaya inay xaafadda bilil qaystaan ama ay wax ka xadaan dabadeedna markasta waxay noqotay in ninkii laga xaqiijiyo in lamaanahaasi ay la nool yihiin isaga adoo markii dambe dhibaatadaasina way iska yaraatay oo bilayskii iyo jaarkiiba way la qabsadeen lamaanahan madowga ah ee xaafadooda ku soo biiray haddaba lamaanahana iyaguna ismay dhiganin oo may odhanin waa nimcaysateen ee dib ha ugu noqonina suuqii xayraanka iyo derbi jiifka ee waxay sameeyaan maalin walba intay magaalada bartakeeda ku noqdaan oo ay bas raacaan ayaa waxay sameeyaan inay niyada u dhisaan dadka marxaladii ay ku jiri jireen oo kale iyaguna ku jira ee derbi jiifka oo ay yidhaahdaan waa ka bixi karaysaan haysdhiibina haniyad jabina dabadeedna waxa yara ay ku dhaamaan dee ay ama dowladdu siiso ama ninkaasba ay gurigiisa ka soo qaataan ayay iyaguna ugu deeqaan dadkii derbi jiifka ahaa oo waxa cashar u noqotay ninkan maalqabeenka ee milyaneerka ee caddaanka ee aan iyagaba iska weynaysiinin ee gurigiisii kula nool una ogolaaday inuu fursad siiyo ninkana haddaba waxa uu sheegay inuu la yaabay oo ay aada u soo jiidatay lamaanahaasi jacaylka ay isu qabeen iyagoo gidaar wada seexda waxyaabaha kale ee ninkana uu sheegay inay aada u soo jiidatayna waxaa ka mid a inuu yidhi lamaanahani noloshuunbaa dhibaato ay qabsatay oo dhibaatadiina mid kale ay ugu biirtay oo wuxuunba isu yara dhiibdhiibaye niyadoodu sida ay cirka u tahay ee mar keliya lamaanahaasi aanay isu dhiibin marka ilaahay qofka wax la doonayo waa cajiib waxa loo soo diraa uu nin maqaal ka qora qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen istuudiyaha telefishinka universal waxaanad moodaa in ninka caddaanka ee milyaneerka ahi uu si wanaagsan u dhugtay heesta ay wada qaadaan axmed cali cigaal iyo saynab cali baxsan oo odhanaysa waa run kibirka waa lagu dumaa qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo aanu idinka soo tabinaynay istuudiyaha telefishinka universal ee magaalada hargeysa waa anigoo cabdisalaan hereriya iyo asxaabteedoo idinkaga tegaynay intaynu dib u kulmayno meel kastoo caalamka idin nagala socoteen nabadgelyo.